بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله. إن ملاو الله قف يعني قف بين هذا من يسوق سكوا الربه ولقي سكوا الربه من تان ولا نم بدن بقى ما تي في أما قول الجرائد أما قول الراديو وهي ما دين وكورة سنين ولقي نور ما بحين ولقي تي في متجين وحدت قد داودا مساجد داوم بك قاتن عشلا ده هي الله إن دو حن سلا علي مركز كور رمات كده بيسي علي نديدي نور رمو مركا وحبدنا على دين شيء قو رنتي أيدي كيس كردي نيسا أنا مشروه وقت جينا الله لوم يمها أنا رجع هل كان فردي وكو ده دعوين أنا ملاين يا شام محمد عمر ملاس كده دهونا هاي إن مصطفى حج إسماعيل هارون بالله ده خير وده دابان كده شيء بهاي حاج باو kuma gaadheera na sheekh waha awogay aw harun ba loodan jiray awogay ka dambeeyay aw yusuf ba loodan jiray reer culimo oo diin ku taxan ayaan ka dhashay reer ahaan gobolka burcaan ku dhashay waqtiga isticmaalka aan dhashay intii aan dawladda Soomaaliya dhalanin aan dadka geedka hoostiisa ku dhashayna waa kamid ahay inkastoo aabahay allahu naxariisto 54 sanadood waa aadan deegaan 1963 buu ka soo noqday laakiin dhaqanku wuxuu ahaa in islaamaha loo diro baadiyo ay baadiyo ku dhashaan iyadoo la diidan yahay dhaqtarka iyo ragga joogiya waxaasi aanay islaamuhu rabin ee loo diro hooyadeedo baadiyo joogta inay baadiyo lagu soo umulo intaan walaalana nin qoran ka dhashaadan inta idii kalaba baadiyana loo diray baadiyana ku soo dhalanay baadiyaha gobolka Togdheer ee Burco ayaa ku dhashay isaga wax ku bartay malaamada dugsi hoose dugsi dhexe institute-ki jarmalka buraa ku yaalay intaas aan ka baxay takhasuskaygu tumaalimada light ku aha jaamacadda Soomaaliyeed baan ka baxay 1980-ki iyadana takhasuskaygu tumaal light baan kaga baxay korontada ya tumaalku waa farsamo yaqaan waa farsamo yaqaan light bank kaga baxay jaamacadda kadibna waxa noqday macallin dugsiga farsamada gacanta ee jarmalku dhisay ku yaalay magaalada Burcaan macallin ka noqday markaan muddo sanad iyo bad meelaha joogay dawladda Soomaaliyeed baa xidhay dawladda Soomaaliyeed ma rabo wax badan inaan ka sheego laakiin intay meelooda wax ku xidhi jirtay baan soo maray station police waa laygu xidhay NSS waa laygu xidhay xero gulwado waa laygu xidhay xero military waa laygu xidhay dhabar jabin waa laygu xidhay jail waa laygu xidhay waligeena maxkamad lama taagin mararka qaarkoodna sanadaan ku jiray mararka qaarkoodna 30 bilood ku jiray ala kulli hal waxbarashada diineedna waxan bay ahayd oo culimada Soomaaliyeed ee wadanka degan wixii aanu ka bawsanay ma jirin wadan dabadeed aanu baxay intii dambana saanu joogay wadanka Soomaaliya ayaa dagaaladii jabhaduhu ka dhaceen magaalada Burcaan joogay markii 1988 jabhadu soo gashay waqtigaas baan wadanka ka baxay ee Yurub iyo meelahaas aan niman xanuunsanayo aan walaalana geeyay anigoo Yurub joogaa dawladda Soomaaliyeedna dhacday ilaa 1999 baan deganaa Yurub March 1999 baan dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa ilaa haddana Hargeysaan deganay laakiin socodkayga Yurub waa tiro badan yahay kobeela taka sanadood oo dambe burciya Hargeysa uun baan ka dhexeeya laakiin waa badan yahay socodkayga aan ku noqnoqdo Yurub iyo meelaha aan ku noqdo qaab nololeedkii Soomaaliya Soomaaliya waagii horena lixdanaadkiina dimuqraasi bay ahayd dimuqraasi qabiilkan uun ku salaysan haddaba aragtaan
waxaan xasuustaa iyadoo 1969-68 meelaha markii doorashooyinkii dhacayeen, dadku intay wadada maraanba waxaa loodhan jiray dhulka yaale, ilaahay baale, ka sokowna reer hebel baale, saasa cirka yaale, cirka iyo dhulka la sheegan jiray ee baalada jiray. Dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed markay qabsatayna scientific socialism baa la qaatay. Scientific socialism kuna wuxuu noqday diin la dirir. Annaguna dhallinyaro uun markaa waxoogaa diinta ka garatay oo aan systemka ku qanacsanay inay hortaagan baanu ahayn. Ma jirin cilmigu sidan uu hadda u faafsan yahay oo dowladdii Soomaaliyeed waxay lahayd censorship, aan ogolayn kitaab aan dowladdu ogolaanin waddanka ma soo geli jirin. Waddankuna sidaan uu imika isaga furaya isagama furayn. Diyaarada dibadda ka yimaada only xamar oo qudhay ka soo degi jirtay, lama ogolayn waddanka inta kale diyaarad dabadeed inay ka soo degto. Saa daraaddeed wax kasta oo waddanka soo gala censorship, faafreeb wax la yidhaahdo soo mari jiray. Marka kutubtu almost mamnuuc bay ahayd. Haddaan qiso idin sheego, dhowr iyo toddobaatankii anigoo dumar tafsiir u dhigaya, habeenkii baan dhigi jirnay guri madow. Habeenku markuu dam noqdo ayaad guri tegaysaa, dabeetana halkaasaad waxoogaa dhowr dumar oo lasoo ururiyey tafsiir ugu akhriyaysa. Tafsiirkan haystay markaa waxaa kitaabkan Jalaalaynka la yidhaahdo. Jalaalaynadii waagaa dadku haysteen iskuma rakibnayn, waxay ahaan jireen dhowr xaashiyoodba way isku jiri jireen, dabeetana gal sare buu leeyahay ku daboolan. Habeenba labada xaashiyood aad dhigaysaad kala baxaysaa, ilaa uu furfuran yahay. Labadii baan la soo baxay, habeenkii anigoo meel la sii dhukusaya ayaa dabayliyii timo, labadiina dabayshiiba qaadatay. Yacni kutub ma taallo badani, aad bay cidhiidhi u ahayd. Culimo waddanka waa deganayd, laakiin lama ogolayn inay wax dhigaan ama wax akhriyaan. Bale waxaa laga yaabaa haddaad nin dhallinyaro ah tahay inuu kaa boqo, waayo dowladda ku xidhaysa, inuu kaa fogaado. Nin uun tafsiir caama ama akhrii jiray weliba Soomaaliya waagaasi tafsiirka bisha Ramadaan unbaa inta badan la akhrii jiray. Waqtiyada kale kutubta fiqiga ama naxwa ama waxaasa la akhrii jiray. Cala kulli xaal, waxaan uga dalleeyayaan arrintan u tilmaamaya waxa weeyaan, jahaniska idinku haysataan ma oolin waagaa. Jahaniskana in kutubtu bahalka yaraa jeeb ku sidataan ku jirto, meel kasta lagu iibinayo, ayi kitaab aad u baahta aad helayso, electronically aad shaamila soo download garaynayso, oo dhowr iyo toban kun oo mujallad ay ku jiraan. Yacni jahaniska sidatan ee qofku research samayn karee, wax baxdii karee, wax baadhi karee, waagaa ma oolin. Laakiin waxa yaalay dad committed oo dadaalaya, dad dadaalaya, mala daacadnimana ku jirto, oo inay Ilaahay waxaan ugu dhowaadaan ay ku jirto. Marka anigu qadiyadda aan jecel uun inaan idinku celiya waxa weeyaan, war nicmada haysataan ee ku saabsiisan diintu sida ay maanta u fududdahay inuu qofku barto, may jirin, may oolin. Waxay ahayd wax aad u cidhiidhiya, sidaad u xasilisaana ay inta badan ku xidhnaanayso sidaad wax u akhrido. Xataa iyadoo wax akhriskaagu fiican yahayna aanad helaynin wixii aad akhri lahayd, uu cidhiidhi kugu gelayo. Intan dambena dee meelaha uun Soomaalidu joogto baan wax ka sheegi jirnay. Anigu macallin baan ahaan jiray, saa daraaddeed sheekh maan noqonin weli, mana gaadhin. Macallinkuna daris loo dira buu soo diyaariyaa oo deedhigaa. Waana laga yaabaa waqti aanay culimmada Soomaaliyeed haysanin qalabkan technology-ga inaan un Yurub ka hortegay oo wax akhriyo dad wax u akhriyay. Waxaan xasuustaa ajaladaan ugu badan ee hore ee 90-yadii dadku dhegaysan jireen maqaaxaan ku akhriyi jiray. Soomaaliyeed oo Norway maqaaxi Somali Welfare la yidhaahdo, Somali Welfare Organization, ayaan ku yidhi war 27 maalin wax maydeen akhriyaa. Ayaa markaasay yidhaahdeen haa, niman carabaha ka tegay oo aan diinta isku fiicnayn baa ku badnaa. Markaasaan bilaabay inaan muxaadaraad xawla al-iimaan, arkaan al-iimaan iyo xawla al-xadaara al-islaamiya inaan ka warramo.
nin dhalinyaro baan ah hadal badan laba saac iyo dheeraad baan maalinleen 7:14 cashaan mar helaya marka waxay noqotay marka inaan laba saac iyo dheeraad hadlo dadka marka ajaladahaas ma soo gaadho markaas la isidii mala ninkana sheekh weyn buu ah sheekh weyn marna ma noqonin laakiin uun fursad aanay jirin anigu in wax la duubo maan rabin waxaan xasuustaa waxba duubin aan ku yidhi nin dhalinyaro baa intuu kamarad iska soo qaatay buu wuxuu yidhi sheekh ama fadhiyo wax akhri ama iska tag haga dambe uu la fadhiistay marka waxaan kala doortay inaan wax akhriyo iyo inaan iska tago markaasaan iska akhri deriskii dambaan imi maalintii dambe ajaladu sidaan iminka ay u badan yihiin uma badna inay VHS bay ahaan jireen VHS-kana warshad baa badin jirtay keliya intay ajaladii qaadeen bay warshad geeyeen dabeetana 200 ajaladood bay ka dhigeen iyagoo meesha ku iminayaan ugu imi nin cabdillaahi xuseenka ahiye la yidhaahda iyo inaa loorane la yidhaahda iyo axmed baaruud iyo iyagoo iminayaan imi war waa sideedee waxaana iminaysaan waxaan sheekh masaajidkaanu kirada kaga bixinayna markaasaan iska aamusoo siridda masaajidka kirada lagaga bixiyo marka waxaan dadku duubayna anigu kuma talagelinaa inaan duubo TV-na weli ma tegin radio-na weli ma tegin wadaadku su'aalahan badan uu dadka weydiinayana mala inuu isagu ka jawaabo bay ku fiican tahay anigu intaasaan ku gabagabaynayaa wasalaamu calaykum.